wax magacyada loo yaqiinay markii hore dhalinta Soomaaliyeed waxa ay ahaan jireen in la yiraahdo waa burcad badeed waa tahriibiyal laakiin waxa Ilaahay mahadiisa in aad idinku maanta beej cusub furteen oo aad noqoteen isxilqaamayaal iyo samafalayaal waxaan rabaa mudanayaal inaan halkan wax yar idinku soo gudbiyo wasiirada dhalinyaradan garow iska xilqaantay waan awoodnaa astaantoodu tahay waa dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo aan cid abaabushay aysan jirin waa dhalinyaro ka howlan inay ka shaqeeyaan shaqooyinka danta guud ee deegaankooda ama guud ahaan dalkaba waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago dhalinyaradanu waxay u dhisan yihiin waa gruub laakiin aan xuduud lahayn cid walbaa ku soo biiri kartaa waxay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan dhammaan dhalinyarada reer garoowe ay kala qayb qaataan shaqada isxilqaanka ay hayaan waxay leeyihiin maamul waxay kaloo ay leeyihiin qorshayaal ay ugu talagaleen shaqooyinka isxilqaanka ay qabtaan oo ay ka mid tahay haddeer intaan aniga kala socdo shaqooyinka haddeer u qorshaysan dhowaanaha kan waxa ay gacanta ku hayeen hagaajinta bilicda deegaanka iyo qurxinta meelaha u baahan in la qurxiyo wax magacyada loo yaqiinay markii hore dhalinta Soomaaliyeed waxa ay ahaan jireen in la yiraahdo waa burcad badeed waa tahriibiyal laakiin waxa Ilaahay mahadiisa in aad idinku maanta beej cusub furteen oo aad noqoteen isxilqaamayaal iyo samafalayaal بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa wasiirka maaliyadda dawladda Puntland Cabdullaah wasiir ku xigeenka maaliyadda dawladda Puntland Cabdisalaam wasiirka madaxtooyada Cabdullaah Quraan Jaan iyo asxaabta kale la socota iyo dhammaan ururada waaweyn iyo baahda saxaafadda iyo shaqaalayaasha ku tarjuma waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan aad ku qurux badan oo soo abaabulay isku soo dirtay wasiirka maaliyadda dawladda Puntland Cabdullaah Caashe wasiir waxaan kaaga mahadcelinaynaa markasta kulaynaa aad baa u mahadsan tahay waxa way fulay xantiiba maasharaxa xalimaas wareysan waxaan warma taqaanaa wasiirka maaliyadda dhammaan dadka meesha jooga waxaan kugu tilmaamay inaad tahay shaqsi aad u fiican dhalinyarada garab istaaga ololaha waa awoodnaa waxa weeye dhalinyaro isxilqaantay oo waxa weeye ka faa'iideysanaysa fursadda marka ay haystaan haddii 30 sano ka hor ahaayeen dhalinyaro dumiyaal 30 sano kadib waxaan rabnaa dhalinyaro inay noqdaan dhisayaal waxyaalaha ay ka shaqeeyaan waxa weeye bilicda quruxda u gargaarida dadka tabaaleysan markaas meesha ay ku nool yihiin caawa caasimada Puntland waxaan rabnaa caasimada Puntland inay noqoto caasimada la tartanta caasimadaha Afrika waxaan kaloo bogaadinayaa isxilqaamayaasha dhan ee ka jira Soomaaliya ilaa Muqdisho meel walba ka galay waxaan rabnaa inaan soo celinno barnaamijkii Soomaaliya ee ahaa iska wax u qabso oo dhalinyaradu aaminto inay dalkooda ka soo karaan waxay karaan iyagoo marka ka madax bannaan gacmo shisheeye dadka aad u jeedo wasiir waxa weeyaan dhammaantood waa rinjiyaal weeyaan wadada maalintan rinjiyeynay waxaa noo joogay injineero injineeradaas waxaan ka baranay suuqasidii rinjiga waxay dhaheen waxaan ka baqaynaa inaan suuqa nagu soo celinisaan marka waxaan badan baa ka qaadnay waxaan wixii hawl ay leedahay waa awoodnaa anaga qabsanayna idinkana waxay igu deenanaa wixii magaalada wadaniyadii qayb ka ahaa inay ka qayb qaataan qarxii soobe subaxii markaan suuqa galnay 4 saacoo waxay ahayd subaxnimo 6 saac baan ka baxnay akoonkaana hayay waa soo bandhigay waxa ku jirtay lacag gaaraysa 1700 dhammaantay waa yaamnay 1700 waxaa lagu ururiyay kursina qof laga qaadayay hal santi qof dirayay waxaan dadkii xataa burnin ka ishoonay qof 5000 shilin Soomaali haysta inuu dhawaan wuxuu haystay markaan bixinayaa 5000 kaliya haystay waxaan dadka dhahayna marka gacmahan u hoorsanayn waxaan dhahaynaa $1,000 iyo ku kashin caaw maanta waa suuqa imid marka qof kasta wuxuu ku dhiirinayay inuu bixiyo ku kashinin kunkii shilin isku tagay iyo halkii santi isku tagay iyo $13,000 waxaan noqonay marka waxay noo noqotay wax dhe aan la maraysan karin inaan laba saac magaalo aan ku jirno intaan aan ururino kadibna lacagtu waxay gaartay $13,000
habeenkii shaaciyada magaalada aan ku ururinaynay anagoo waliba gabdho leeyahay wanida xishoonay xishoon noo meel kaan ahna walaalahayga muqdisho dhiiggooda daadanaya hooyada ilmaheedii garan weyday ilmihii 9 kabrood caloosha ku jirtay ay garan weydo ee maryihii xataa ay ku urursatay lagu ururiyey marya yaryar waxaasaan u muuqanaa baan dhihi noo muuqdaan nagama noo muuqdaan xishood maa caawo xishood kale kamaanu tegi laakiin waxaan dad danqanaya wasiir howlaha hadda aan ku guda jirno howlaha halkaasaa ka daawanaysay marshubiyeedka waan bannaynay dadkan oo dad jaamacada jaamacadeed bay u badan yihiin iyo arday ka qalajabisay subax kasta waxa weeyaan howlahooda qof kasta soo qabsadaa habeenkii hal saac baa la isu yimaadaa waxa weeye aada waxaan ugu mahad celinayaa oo kaalin aada ugu weyn ka geysatay dowladda hoose ee garoowe waxa weeye maayirka iyo maayirka gabay waxay ahaayeen dad mar kastana garab taagan waxaan ku shaqaynayna waa badeel garweyn gaariyool iyo xaaqidii gabdhuhu xaaqayeen biyihii la cabayay askartii ammaanka ilaaliya kulli dowladda hoosaa kaalintaa qaadatay axmed jowl waxa weeye shaqsiga mar kastoo aan culays dareyna aan usoo orodno dhan halkan aan ka siiyan halkaan laga qabanaya dhalinyarada isaga laaleego ganacsatayaashan waxaan leenahay sida axmed jowl noo garistaaga wasiir waxa weye saa noo ammaantay howshaan suusa dubrado noo qabatay waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtid howlaha qaranka aanu hayno hadda waxa weye laba buundaa qabyo naga ah muddan ku jirnay waxa weye dadkan dad shaqeeya maaha waa dad ardaya waxa weye waxaan dhaafin weynaa $300 akoon baan leenahay jumca kasta waxaan dirnaa 25 cent intiiasa suba ay gaargaartay marka waa awoodnaa intaasoo dhan inaan qabanno haddana garab mar kasta garab waa u baahannahay oo garab kaa maaranno waxaan mahadcelinayaa dadkan ololaha waa awoodnaa oo hal hadaf leh marka qaarkood waxaa la dhahaa wamiina xataa isku dhicin dadku isku dhacaane waxaan marba isku dhacanaayo oo marka hawl qabanayo waxa aniga burushka ii dhiibiya aniga xaaqinka ii dhiib baa la isku qabsadaa waxaan aad u mahadcelinayaa axmed faarax oo ah markasta shaqsina garab taagan na dhiirigeliya hadday noqon lahayd hadal hadday noqon lahayd dhaqaale oo mar walbana garab taagan ee wax wanaagsana na tusa wasiir aad baa u mahadsan tahay garabkaaga u baahannahay fikirkaaga u baahannahay qof kasta waxaan u baahannahay ree puntland sidii wariya timire uu noogu soo qoray facebook noogu soo qoray ma awoodaan inaad bundadaas bridgekaas ka dhigtaan astaanta puntland waxaan ugu qorana waa awoodnaa markii baanu samaynay dhaqaalo ururin waan samaynay waxaan ka codsanaya dadka kale soomaaliyeed ama ree puntland sidaasoo kale fikradaasoo kale noo soo jeeday inaan qaadan doono fursadan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leenahay noqda dhisayaal bixiyayaal iyo qurxiyaal aan ka baxno gacmihii shisheeye aan ka baxno fikra shisheeye aynu dalkeenna usoo jeesano wasiir aad baa u mahadsan tahay calaa rasuulillah wabacad waxaa la yidhi mar haddii meesha uu madaxweynuhu ka hadlo wasiir waxba kama taro umu khayr aad bay u mahadsan tahay inay igu sharafto inaan halkan ka hadlo laakiin waxaan aaminsanaa runtii wixii oo idil inay iyada soo idlaysay oo runtii ay halkan ka tiri waxaan markaa u mahadcelinayaa runtii walaalaha qiimaha leh aynu ka wada mid nahay waa awoodnaa aynu ka mid nahay in runtii ay isugu jiraan dad isku laab xaaran qulubtoodu nadiif tahay cuqdad aysan lahayn xilna isku haysanin run ahaantiina maalinta xilka aynu isku magacaabeynay ama la isku dhiibayay qof walbaahi uu lahaa war amuu hebel iiga mudan yahay waxaan jeclahay inaan halkan ka muujiyo runtii dareenka la xiriira sida ay ku iman karto in dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay midoobaan waayo dalkan 13 dhalinyaro ah ayaa wax badan ka bedelay sida uu ahaana runtii si ka duwan ka dhigay iyadoo gumaysi uu gacanta ugu jiro iyadoo dhaqdhaqaaqu yar yahay iyadoo waxqabadku yar yahay iyadoo wadaniyadu yar tahay haddase waxaa soo baxday muqdisho ilaa iyo qeybaha kala duwan ee soomaaliya dhalinyarada joogta qof kasta ahay oo dhalinyaro ah maanta inuu ku haminayo sidii uu isbeddel u sameyn lahaa sidii uu dalka wax ugu qaban lahaa sidaa aawadeed waxaan jeclahay marka siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ayaan jeclahay halkeena fariin uga diro oo ah in laga qabto haddii ay jiraan dadkaasi muxuu ahaa dhalinyarada ah ee dadaalay arrintooda siyaasadeynaya oo ka dhigaya in maaragtay ay ama qolo ku taageerayaan ama ay siyaasad kula farjiraan maxay tahay siyaasadda ay ka shaqeyn karto gabar dhalinyaro ah
oo xaas ah oo caruur dhashay oo halkan hadda joogta oo runtii naasaheedu ay caano ku jiraan ka soo tagaysa ilmaheedii oo imaanaysa muxuu ahaa buundada garowe oo baabuurtu marayaan odageedu uusan la ogeyn oo dhinac wax ka rinjiyeynaysa maxay siyaasad ka garanaysaa maxay dad ugu heli kartaa waxaan jeclahay dhallinyarada inaan la niyo jabinin macnaheeduna ma ahan inaan runtii fariintan aan ku durayo wasiirka qiimaha leh ee halkan jooga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda laakiin waa wax jira oo ficil jira weeye oo loo baahan yahay in maadaama iyagu ay garteen inay halkan isugu kaay keenaan na dhiirigeliyaan na dhinac istaagaan in sidaasoo kalena kuwana duraya na chuqachuqaynaya ay naga qabtaan biidnillaah oo ay runtii muujiyaan in aanu nahay dhallinyaro waddanka usoo baxay dhallinyaro muxuu ahaa mushaar la siinin dhallinyaro aan bajet qaadanin dhallinyaro shaqadoodii iyo waxay qabanayeen kasoo tegey dhallinyaro gartay inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan dhallinyaro waqtigooday u huraya waddanka inay wax ka bedelaan sida aawadeed xoog soo baxayo weeye dowladdu haddii ay runtii hesho dhallinyaradan oo kale dalka wax badan ayay kaga bedeli kartaa waxaan aaminsanahay wasiirka maaliyadda ee hadda muxuu ahaa xafladdan qabtay markii uu soo mari jiray buundada amaba safar ahaan amaba uu muxuu ahaa madaxtooyada u socdo amaba uu meelahan iyo dalxiis usoo socdo waxaan filayaa inay dhibi jirtay calaamadaha ee buundada ku taalla laakiin caawa iyo berito iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba waan u malaynaya inuu ku raaxaysanayay in calanka puntland halkaa uu ka muuqdo marka laakiinse waxaan ugu dambeyn aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo ammaan aan kala duldhacayo muxuu ahaa axmed jowle oo runtii nin dhalinyaro ah aad iyo aad u dadaalay inaan halkan laga sheeginna ma garanayo buundada markii ay burburtay oo gaari uu ku dhacay waa ninkii runtii aan u bandhignay in uu dhiso qarash ayuu ku bixiyey ilaa iyo 3,000 baa ku baxay waa malaynayaa asaga ayaa gartay waana mudan yahay runtii inaan halkan ka sheegno wax badanna wuu nala qabtay qorshayaalo xataa waxaa jirta hal qof hal geed oo ka tirsan oo ka mid ah waan awoodnaa uu kala qayb qaadan doono dhiraynta magaalada dor cusmaan ayaan laba kelmo siinayaa oo aan kusoo dhaweynayaa halkan dor soo dhawow wasiir waxa weye dictoorkan markii maalin walbaahi la shaqaynayo waxaa dhici karta qofka ay qof dhiciis ay timaado qofka tabar beelo garow idil waa ninka lugeeya gaarina male waa lugeeya runtii dhalinyarta waa awoodnaa waxa weye waa dhalinyaro ee midaysay inay dalkooda qurxiyaan fariinta halkaan rabo aniga inaan si gaar uga gudbiyo waxa weeye war qof kasta habeenkii markuu seexdo oo subaxii soo kaco aroortii waxa keliya uu ku fekeraa waxa weeye inuu wejigiisa dhaqo wejiga dhaqdo buu ku fekeraa sababta wejiga ugu dhaqanaya waxay tahay wejigu waa quruxda bini aadanka meesha laga eego meeshaan aanu ku noolnahay innaga waa caasimadii dowladda puntland haddaanaan subax kasta ka fekerin oo siaan wejigeena uga fekerno aanaan uga fekerinayo quruxdeeda waddankeennu wuxuu u ekaanayaa sida uu noqon karo weji aan laga fekerin marka muhiimadda aan kale naga hayn qurxinta caasimaddu siday u noqoto meel bilicle oo qofka yimaadaa usoo hiloobo aysan noqon meelu ka hiloobo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka maaliyadda caawa xafladdan isugu keenay halkaa nagu casumay wasiirku waxa weye wasiirka dhalinyarada oo wasiir dhalinyarada taageera oo wasiir dhalinyaro ah runtii aniga waxa weye waa waalidna waa ii yahay saaxiibna waan nahay la taliyaalna waa sunnaa aadig waxaa si gaar ay halkaan caawa joogo madashaan kasoo qayb galo waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkai cumar daaca waxaan leeyahay saaxiib kusoo dhawow cumar daacna waa dhallinyaro isjecel oo isxilqaantay baan nahay isku mida ra'yiga oo aragtida walaalnimo aragtida wadaninimo ay walaalnimayseen aayatiinka noloshood raba inay hagaajaan galbeed aan u socon iyo qurbo inay u dhoofaan istiraan iskoobo arrimaha bulshada iyo kaabayaasha eegaan iyagoon dhaqaaliyo aan sugin wax ii dhiib ama lacagta ii sheeg aan dhaqaajiyee hawl ama ila heshii oran dhallinyaro isjecel oo isxilqaantay baan nahay awooddana alla iska leh iska fadhiisana ma oran laakiin ilaahay innana waa awoodnaa innana waa awoodnaa
أور كان نظيف نوعه أركتدا وحقبض نوعه إسكا وحقب سابيسا أنقون سوبين كالمو إن شاء الله إلى إيجا قرومدو أن روغيني إن شاء الله إلى إيجا قرومدو أن روغيني أيري بوركا هايا إنسان كود الحس نوع إن شاء الله إلى إيجا إنقو قبيل ديني أو قبيالة نقصو شيء أو أولي يدير كذا مدأة أو إسماموسنا إن شاء الله إلى إيجا أدون كوين سوء هذا إنقو يوشدهن إن شاء الله رسول دونتي إن شاء الله إلى إيجا أبور كوين أو بيرن أقو كي بدور دانسن إيبي هايشي دالكين إن شاء الله إلى إيجا إسكو في الله شو أنقرني إنقو أود قرن له دكتريو أقوم تابلي دمان دالي يروي تشغى إسبيريو قول بقدال بدا قبيالات كردو صدو قول كينا ديستان خوي بوشادة أود دقاغو إنتا دافتان وحسيقا سيدي مالمهان دعديو دقو وحسن هاي مغلين وحاب قبتين ديرين دول بدان باد نظيفيسين دقالة ردو نسين أقوان دارو إيبيسين نافانا دكتر وقتين سوال دوراتي دواقي سيما لاتبي وحاق موجيسين وحاق أذيك دبر موجيسين دونيقا غيبات ترتين ديقين وتناسوشين دارارو هرميدين قلين وحاق داميسين بيها قيبتين دكتر هاي هاي رسمان باروشين حرار قيبتين دبر كيفرين مسكين درقية نغلين دربي أروشين قشيا مستانا دحان لقه قيبتين دوكسيين ديقين دلان أبابشين نغلين وحي أفلحشين دلبضن أدون كادر السجر وحاد اسبكتين عدعيد مستانا ديدي دارسين تدكي وايد لدعي أمام باد روبتين آخيرات دلكتين حقيق آخيرات دلكتين هبال قرقاري باد دمان إنغا اسكوفران دبتي وحين رفوع دقال إيا دنكا يينا قلنا قلنا ويس عطي وقبي واحد مرهورة يبان تشي هذا ويس عطي لها بدا دانساني شقيو شباك ديغا شي ربتا حولوهو دقا شي ربان ما يديغو ديفسا شو ربا بيروهو وادا وارضاي مستناء وادا حلو أدباني دي سلام يا هذا المركو تريني تاريب ديد قويقا أدبا وغير اسناء عاد انتو شيغان ويسو سعود عدو الله يرادو مستقبل كفاق ما هي مستقبل كدور ان شاء الله ان وحا تيرتمكا وزير شقين اينو يمضاحنا كوغ لفق اينو وحا لان هاي هالكودبيو كو هاي سنو هالكودبيو وحا تيرا انو قفق مركو حوغا دارو اوكلا ودن يد هاسا باقابنا وحا كم داوانا يو داوانا يو انتا سعودتك كسب مركو عادنا قافانا كنتا سعودنا مروا نر واحد أنا هيفاد واحد كل هذا هاي تكاره يو وأنا لما هو عليه هذا اللي وحقوقه وأنا لما هو عليه هذا اللي وحقوقه هانتي أي معان وامدان هاي لقاورني يردوي هانتي أي معان وامدان ويلي يا مسك انا سكل يلا بر انا ام هاد علنه ام الخير احمد عود ان ام الخير احمد عود او قدومسدا اوركا دنيرده الحلقامياش دغمد عاصمه بوتنا كدسن وا ودنا وزير وحا وي غبد كليا تدو دغمي لاسغان دغمو قدومسا او اه دكتور مارك سنغامه رمي دغمه كتسن دغمه كبتنا ام الخير وهاتي آد وصول دور عليك وزير ودريم السا انت وصول دغيرا قف دمر او مامولا روح عدريم السا وليس كسارن بدريم السا هدنا هل حبين اسكما ندعين انك هدى روح عاصمي السنة قدنا له مرجع اسمان وقتنا هدى رنوع الدور الله ووثي نيخ هدى من ناصحة الدين اسمت ناصحة قد كلها فرصة ماتنا قد روح عاصمي السنة قد قابو هاو الشاس اوضان ام الخير بدو صارنايان هذا روح عمر نعدد سيستم يطاوى كوش الجيان له دير روح وتشي دا ورقدا تاس مركا كتله دل يردا وحا كل دار مي وسوقا بني يا هلمد دل يرسد او فرحسن هي وسوقنا هي
waan isku jecelnahay ilaahay dartiisa dalkeenu waxu qabanno wadaniyaddu suukan keentay sidaasaa waxaa la rabaa inay sii boqolji baarmato kula kaftamayay waxaa la ruusay caarshe ammaantoodu aad iyo aad bay noo soo gaartay waan ognahay laakiin waxaa rabnaa waa wadna ahaan in iyadoo baratika aada tustid oo waxaa rabnaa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 a
aragno waana awoodaa baan ogaa soomaali waa wasiirku waa awoodaa wasiir dadka yagow heesta waa xubdisinaya si fiican bay qabay socota hadda soomaaliya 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 puntland garoowe wadankeennu aad iyo aad waa awoodnaa wasiir wasiir carshe wasiir wasiir hal mid oo kale hal mid oo kale axmed waxa iga raalo hal mid oo kale wasiir carsa dhaqaaqsa u dambeeya magaca dhaqaaqsa kugu dambeeya hadda waxyaalaha horta inaa naga dhaqaaqsid barnaamij la ilaado insha allah dadkan aad iyo aad yaa barii salaam waxaan rabaa inaan u gudbo kelmadaha dhiirigelinta madaxda wasiirada wasiir cabdisalaam bashiir baan rabaa inaan ku bilaabo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada tan qiimaha iyo qaayaha leh sida wanaagsan loo soo agaasimay anigoo ah nin dhalinyaro ah oo ini ka mid ah xaqiiqdii laakiin horey soo arkin insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa marar dambe oo badan inaan isarki doonno maadaama aan ahay xubin ininkayni matalaysa iniina matalaysa golaha wasiirada runaantii anigu waxaan inii bixiyey u heelanayaasha danaha garowe ku magac dheer waana wadnaa waxaana xaqiiq ah oo been aan ahayn oo mukhraatimo doonta ah inaad awoodaan waana asiibteen waana awoodaan waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala intaas iyo in ka badanba inaad qabataan waana ini garab taagannahay si kal iyo laaba sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa in aydan wax allaale dadku bini aadamka markay shaqaynayaan waxay arkayaan caqabado fara badan waxay arkayaan culaysyo fara badan waxay arkayaan wax walba oo shaqada hakad gelin kara waxaan idinka rajaynayaa sida aad hadda quruxda badan aad isugu duuban tihiin sida wanaagsan oo idinka muuqata in sidaasaa ku sii wa waxaa mooda maanta inaynu diyaar garownay oo inagu qabanayno waxqabad oo inagu qabanayno iskaa wax u qabso taas waa horumar usoo hooyatay ummadda soomaaliyeed waa horumar usoo hooyatay ummadda reer puntland waa horumar aad awooddeeda yeelateen maadaama tihiin waan awoodnaa waana ini ka mahad celinayaa wixii kelmada oo dhinaca wasaaradda ku saabsanna insha allahu tacaala wasiirka baa inoogu dari doona laakiin waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waan awoodnaa wanaagga intii naanba aasaasay laakiin inteena kalena waa ku jirna hanaga dhicinina taasi marka horta waxa weeye taasi waa iga fariin fariinta labaad wax kasta oo khayr oo la qabto wax kastoo wanaag oo la qabto muddo kastoo fiican oo la qaado cadow bay yeelataa taasna iyadana hawo nuglanaanida waxaanu qolina dad maaragtay muxuu ahaa xoogaa markii meelaha ka soo yeelaan qaylo war baasha qayla keentayna ka daayaya taasna waxa weye intaasi waa iga muxuu ahaa fariin waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo kelmaddan waa awoodnaa waan idinkaga horreeyey innagu waa soo qaadateene waan idinkaga horreeyey xaggee bay laakiin kadib ku dambeysay sheikh la yahay salmaan cawda oo sacuudiyaana baa hadda ka hor u xusay barnaamij la yidhaahdo waan awoodnaa inaan dhallinyaradeena isku guurino wiilaleyi gabdho uu sameeyey adduunka islaamka dhan bay maanta ka socotaa xaflado waxaad maqlaysaa 500 oo inaan iyo inamaa la isku guurinayaayo ama dowladdaa bixinaysa ama hay-ad baa bixinaysa de malaayiin dadaa ku dhashay waa awoodna intaas ummadood baa waxay ku timi waan awoodnaa inaan wanaagga guurka sameyno horta way hirkashay horta ha ka baqinana bahashaana waa soconaysaa dhallinyaro waxaa jirta waan awoodnaa ku dhashayna waa joogaan taasina ku xisaabtana waxaa kaloo idin sheegayaa waan awoodnaa waxaa isticmaalay obama muxuu yidhi isaguna yes we can waan awoodnaa buu yidhi madaxweynuu ku noqdo weliba 8 baasha horta waa barakaysan tahay awoodnaa buu yidhi waxa weeye waa cajaa'ib bay leedahay bal ha soo yareynin oo dukan u ku soo dara
أصوت تاسع ليه؟ ما قال وان أودنا قروا معها، وان أودنا قبل كنوجال، مركب قبل كنوجال وين؟ وان أودنا لو يسنا كوكب لنا عاصمة كلية، وحوي قبل كشيء دموي بدون بنول لي هاي عاصمة يا فكرك وكذا شيء، لكن وحرنا قبل كوران إن جرسينه، هسنا هذا وحوي وان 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 ربع وان ربع ما قاعد نصه، مدر وزير ما دام أنا وان dhalinyaradan madaxda wada iyo dhalinyaradan sareeyay shir hor aan kala qayb galay in yar aan ka ogaahay baan kaaga sheegayaa xubin ka mid ah xubnaha waan awoodnaa baan gaari wada raacnay markii aruurinayeen dhaqaalaha buundada waxa markii aad isu cajiibgeliyay oo isaameeyay waxay aruurinayeen lacagayga jeebkooda iyaga isku dirdiray marka xubintii baan wareystay xagee buundada idin maraysaa muxuu ahaa igu yiri waxaan hadda diray $20 iyo maqa $20 wax yahay oo ay iska jareen dhalinyaro aan shaqayn dhalinyaro u yeelan keliya inay waddankooda qurxiyaan waddanka ay qurxinayaan ayaa maraya waxaa maraya dadkii oo dhan madaxda baa u horreysa ganacsatada baa ku xigta culimmadii shacabkii tijaartii baa bilcidi la wadaagaysa marka waxa lagula wadaagayo inaa adigu shilinkaaga ku bixisi damiirkaasay leeyihiin dhalinyarada damiirka intaawaxaan kaloo waan sheekaysanay xubin ka mid waan awoodnaa waxaan ku yidhi fikir bay ii sheegeen ahayd inay buundada qaybta hoose ay shaqo ka qabanayaan marka waxaan ku yidhi qaybta labaad ee shaqada maxaa ku dhacay waxay igu yidhaahdeen inamadiba exam jaamacadeed ku jiro waxaaba exaamkaasan sugaynaa arday ka warran ka fekeraya marna jaamacaddii aado oo maadadii lagu lahaa uu iska bixiyey imtixaankii iska gudo kadibna uu yimaado tiimkii u yimaado oo shaqadii halkaa ka bilaabo damiirkaasaa ku jira dhalinyaradan waxaan kaloo xasuustaa xafladaan ka qayb galay inaan ka hadlayey marxaladii shilin aruurinta markii loo hiilinayey walaalaheena soomaaliyeed ee cadowga laayey inaan ka shekeeyey gaari baan joojiyey uu yidhi gaarigii markaan joojiyey waxaan ku yidhi waxaan ku daraysaay wax ku soo dir walaalaheennii la laayey waxaan u qaban karno baan aruurinaynaa candhuufku wejiga iga tufamay ninkii gaariga watay waan iska masaxay waxaan ku yidhi war dadkii waa leedeen dadkiina waxa weeye qayb waa gubatay qayb waa la xasuqay qayb waa la waayey qayb waa gablantay maxaad ku darsanaysaa haddana cayibu iigu tahay tii war candhuuf bay ahayde markii saddexaad waxaan ku yidhi war waan awoodnaa weliya inaan sii sabirna maxaa samayn karnaa kota dorbisiiwe dhalinyaradan damiirkaasaa ku jira dannimadaasaa gubaysa wadaniyadaasaa shaqaynaysa waxaad leeyahay shaqeeya ha ka banina waxa aad ka shaqaynaysaan idinka iskale dadka oo dhanna kan xataa aan weli waan awoodnaa ka qayb gelin meelaha ay shaqada ku wado ay ka wado waxay qabatay uu arkaya qalbiguuna ka jecelaya qulubta dadku idinkala socda waana ballaaranaysa insha allah haddii rabbiidu idinkuna kulligan waan awoodnay ha yaraynina waana mahadsantihiin farxad bay ii tahay caawa inaan halkan madashatan isugu nimaadno inagoo ka arrinsanaynaa danaheenna iyo arrimaheenna aanuna uga jeedno waxyaalihii badnaay oo dhalinyarada ururka waan awoodnaa ay qabteen oo isxilqaameen haddaana wax kale oranayn waa mahadsan tihiin aan uga mahad celinno ujeedadu intaasi ah aad iyo aad baan waxaan idin ka mahad celinayaa isxilqaamidda aad isxilqaanteen garateen wadaniyadda dalkeenna uu leeyahay waxaan oran karaa dhalinyaradu waa seef laba af leh dhankii hadba loo adeegsado looga faa'iidaysto wanaag iyo xumaan intaba marka aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad isugu tashateen oo aad u garateen inaad dadkiina dalkiina ugu shaqaysaan wanaag ugu shaqaysaan waxaadna ka nasiib badan tihiin kuwo badan oo arrintaas aanay ku jirin oo aan fekerayn amase waxyaalo kale oo dhan kaleto oo xun loo adeegsanayo mar haddaa isku tashateen idinkii
garateen wanaaga dadkiina iyo dalkiina aad waxaad u qabanaysaan aad garateen aad baad u mahadsantihiin jasaakallahu khayr baan leenahay aakhiriya adduunna aakhirana wanaag baad helaysaan iyo xasana adduunkana wanaag baad helaysaan inta haddaa ka gudba markaa dhallinyarada xuso waad la wada socotaan bal wuxuu ku hormaraa ama dib u dhacaa dhallinyaradiisa waxay qabato inagu waxaan oran karaa soomaaliya waxaan xusi karaa waan la wada soconaa dhallinyaradii swn oo 12 ahayd waxay gaarsiiyeen xornimadii ay gaarsiiyeen iyagoo ka dhidhiyey xumaantii gumaysiga iyo heeryadii saarayd marka dhallinyaradu waa mishiin wareegaya oo cusub wax walbana wuu awoodaa waan awoodaa mas-uuliyiinta iga horreysa baa si fiican u sharaxday waxaan odhanayaa marka aad baan u faraxsanahay caawa maba heli karo kelmad hadalka maba heli karo isaga ka yaacay waxqabadkii dhallinyaradu qabatay oo muuqda oo lasoo bandhigay waa arkayay buundadii markii hore waxay ahayd meel abaara meel ay ka muuqato bus ka muuqato meel dayacan bay ahayd markii dambena doog iyo qurux baa ka muuqanayay iyadoo la dayac galay waxyaalaha kale oo la qabtay iyo waxyaalaha kaleoo la hindisaayo oo hamigiina ku jira iyagana waan u jeeday marka allah idin barakeeyo baan leeyahay inta haddaan ka gudbo caawa imaatanka aynu isugu nimo halkan ma ahayn wax aniga ee keliga iga kooban saaxiib baan leeyahay wasaarad baa anigu hogaamiye u ahay ee wasaaradda maaliyadda puntland bayna casuntay xaqiiqdii xaq baadna ugu leedihiin madaxdii dalka baa tihiin maanta madaxdii berina waa tihiin hays oranera keliya maanta madax ma tihidin maantana madax baa tihiin berina haddii eber halka noqdo madax baa tihiin midda kale qof kasta meesha lagu qofku meesha ka soo baxo lagu ogaado weeye waxqabadkiina aad qabanaysaan hadda waa laydinku ogaanaya qofkasta daacadnimadiisa wadaniyadiisa iyo waxqabadkiisa anagu hadda sharicu aad buu umaadsan yahay aad buu iga farxiyay wuxuu yidhi caarshi waa in dhallinyaro ah oo soo falaha oday baan ahay yelkadeede booska dadkaan u bannayn lahayn idinka weeye anagu oday yaal baan nahay dadkaanu booska u bannayn lahayn idinka weeye berri ka maalin kuwaanu garab istaagi lahayn idinka weeye haddana waynu garab taaganahay marka dhallinyaradiinaa shaqaynaysa oo isxil qaantay oo iskood wax u qabo iyo kun loo geeyay ururaysa oo waliba saburaysa iyo kan xumaanta wada ama halkaa fadhiya oo idiin jeeda markaad tiraahdeen maxaad tiraahdeen daawanayo wadalkaaga markaa tiraa kan idiin jeeda iyo idinku isku meel annaga nooma joogtaan ummaddana meel uma joogtaan marka berri ka maalin qof kasta saasuu baa loo qiimeynayaa bulshaduna u qiimeynaysaa annaguna u qiimeynayna haddii eber halka noqdo annaguna diyaar waxaan u nahay haddii eber halka noqdo garab inaanu garab idin siino hiil iyo hooba idin siino dhiirigelin cudub iyo kulli iyo af iyo adin diyaar baa idin haddii eber halka noqdo waana mudantihiin xaqiiqdii meesha hadday lagu celcelinayay halkan caawa inaanu iska sheekaysanno bay ahayd laakiin odaybaa wuxuu casumay odayaal casumay markaas wuxuu yii ni waxna casumida waxayagana si meelahaas aanu kaga cunaynaayo cadaan hoosi waxayaga ah markaas iska wada qadaynayna wixii kalena insha allah khayr la waaymaayo waxaan ka wadaa insha allahu waxaad sheegteen laba buundo baa sheegteen oo dayacan soomaali laba buundo baa sheegteen dayacan iyo airbootka dheerayntiisi waanu ka qayb qaadanaynaa soona qiimeeya haddii eber halka noqdo waanu ka qayb qaadanaynaa dowlad ahaan baan uga qayb qaadanaynaa wasaarad maaliyaha baan uga qayb qaadanaynaa shakhsiyaad ahaan baan uga qayb qaadanaynaa waana wax xaqnalo ku leeyahay qof kasta oo muwaadina dee xuquuq baa lagu leeyahay
dalka inuu difaacaba loo xaq loogu leeyahay inuu naftiisa wixii dalku u baho wanaagiisa ka shaqeeyo amnigiisa ka shaqeeyo naftiisa u huro maalkiisa u huro xaq baa loogu leeyahay marka diyaar baa unahay midda insha allah sida idinkuba ugu diyaar garowdeen baa annaguna insha allah diyaar idin lanahay waan idin kala qayb qaadanaynaa insha allahu madaxda ururka baana nala soo xiriiraysa waana soo qiimeynaysaan waana ku faraxsannahay oo ku faraxsanahay inaad isugu jirtaan dhinac walba dhallinyaradii oo ah injineeradii leh dhakhaatiirtii leh wax walba leh wariyaashii leh oo iyaguna maanta aynu ognahay hadda lakin wax walba hadda korna wax dhacday ilaahay dartii baan u shaqaynayay waqtigii dhowda abaarihii bay ahayd aad ugu celceliseen waajibna saara bay ahayd dee qof kastoo mas-uul ah oo mas-uuliyadda qaaday markuu soo doontay dee waajib bay ku tahay wuxuu qaban karo inuu qabto ilaahayna kalifaad ma soo rogin wixii aan la qaban karin marka meediyaha ila socday marka waxaan u tegay dad aada u tabaalaysanoo sirqooyin oo wax kasta leho midaa habeenkii aan meelo badan laga daawaday afarta beenisha laga soo waayay markaas qof kasta wuxuu yidhaha lacagta adaa kugusoo shubana wargada aniga lacagta kugusoo shubanes akoonkaa ku shuba manaa waxaan ka wadaa haddii aan keligay ahaan lahaa oo meediyaha ayla socon hadda odagaa meelaha iska shaqaynaya baan ahaan lahaa oo cidina ma ogaateen dadka laftooda aan u shaqaynaynay wax badnama soo gaareen laakiin markii dambe wax walba waxay noqotaa in la yidhaahdo halka ha la soo degsiiyo manaa waxaan ka wadaa meediyaha baan ka wadaa dhalinyarada meediyaha iyaga laftooda dee shaqaday dhinacaas weye waxaan marka idinku waaninayaa waqtigu waa iska waagabino gabagab iska gabagabaysanayna wixii aada soo qabateen iyo waxyaalaha handisaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihin waa idinka mahad celinayaa waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa aada ka dhawaajiseen oo abwaankiina uu ku soo daray murtida oraahdiina iyo hadalkiinana ka muuqatay waxaynu wax ku nahay oo dhallinyaro idinkuna wax ku tihiin isku duumnida iyo midnimada soomaali bay nahay waa sax reer puntland bay nahay halka yaan la dhaafin halka haddii layskala guro waxbaynu hagaagimayaa cudurka dadkeennii iyo dalkeennii la baabi'iyeyna waa cudurka layskala gurayo marka taas waynu ka waaninayaa sida aad isugu dheggan tihiin oo saaxiibo u tihiin oo haddee la kuu rayo ilaahay dartii isu jeclaateen shaqada u qabanaysaan shaqada taasu hayna ahaato middada kale shay kastoo la qabanayaan waxaa laga ka rabaa ilaahay dartii inaad niyadda ku haysaan dadkiin iyo dalkiina u shaqaynaysaan xaqiiqdii dalka dhallinyarada inuu ku ordayso waa ka nasiib badan tihiin kuwo badanee ordaaya kuwa baddu laqday kuwa haraad cidlo igu dhinteen kuwa haddee la kuu rayahay cidlo bahala ku cuneen dad baa qurxusada hagaagsaday sidii haddaaye abwaanku sheegay aad buu ugu mahadsan yahay waxaan xasuustaa abwaan soomaaliyeed baa wuxuu lahaa shanta qaaradood oo camiran unka ku caweysa caddaan iyo madow beelaha caynba yahay caynka qolo waliba dhaqan la cuskado oo caana bay leedahay curdankeenna iyo barbaartii kacay keenna caasiye ka carraabe sidii geel cusbiyi ceeldhanaan rabe dhallinyarada caadada allah noogu soo celiy curdanka ayaa garanaya dhallinyaro wiilashan weydiinaya saamaysa wax soo kacay haye geel cusbadii ceeldhanaanka rabana ma taqaanin maasha allah maasha allah aad baad maasantiya waa sax wey dhaqankeenni bay ka tageen buu leeyahay ilaa dhaqanka dhallinyara noogu soo celin marka dhaqankeenna aynu ku dheganaano oo dhallinyara weliba ku dheganaada weliba wiilasha aad baad u mahadsantihiin waan rajaynayaa arrintii kale igu sawirna igama aha xaqiiqdii maanta kaamaraska hel waa waajib inaanu kala warhelno inaan howlaha aa wadaan laydinku dhiirogeliyo inaan idin kala qayb qaadanno waxaan rajaynayaa insha allaahu inayan noqon innaga imaadkeenna markii kuwaad inaysoo noqon marar badan oo kale isu nimaadno waxaan kaloo aada iyo aad idinka mahad celinayaa aan leeyahay xiriirkiina sii adkaya gobollada kale dalladii aad samaysateen oo ururka isxilqaamayaasha puntland ahaa in la sii adkayo kabacdina insha allah soomaaliya ay gudbi doontaan soomaaliya ay gudbi doontaan halkaa marka waxaad ka dhalan doonta in midnimadii soomaaliya la soo celiyo aad soo celisaan dhallinyar soo celisaan aad baad u mahadsantihiin raalli iga ahaada haddaa idinku dheereeyey inahaas baan rabaa inaan idhaahdo waxaa nala soo xiriiraysa umukhayr baa nala soo xiriiraysaa waana dhammaynna insha allah waa nala soo qiimeeyey aad baad u mahadsantihin asalaamu